xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee cud Yuusuf Kaysa Cabdillaah iyo warfadyeenka kula hadlay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hooyooyin la nool xarunka HIV AIDS oo muddooyinkii u dambeeyay cabasho ka muujinayay kaalmooyin laga joojiyo ay ka qaadan jireen Komishinka Xakamaynta iyo La Dagaalanka AIDSka ee Soomaaliland. Xogayaha ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in arrintaasi si dhaqso u soo farageliyo, isla markaana uu meesha ka saaro Komishinka Xakamaynta iyo La Dagaalanka AIDSka Soomaaliland oo uu sheegay inay gabeen shaqadii hayeen. Sidoo kalena xogayaha warfaafinta ee xisbiga cud waxa uu madaxweynaha Soomaaliland u soo jeediyey in xogta dadkaasi la nool xanuunka AIDSka lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliland. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay inaan kaga hadlo arrin weyn oo ilaa xalay ka seexan waayey oon islahaatoo xilmi waagu baryi doonaa. Arrintaasoo ah dadka la nool xanuunka HIV AIDSka oo markii labaad cabasho ka sheegay TV-ga, cabasho aad u daran, cabashadaasoo ah qofka marka uu layn iyo ka hadlayo imkaaniyaadka kale way dhadhowdahay, laakiin markuu cunto ka hadlayo iyo wuxuu cuno xaaladdu way adag tahay. 28 September 2020 oo muddo imika ay ka soo wareegtay bil dhadhow ama 3 weeks iyo bari ayay shir jiraa'id qabteen iyagoo ka hadlaya baahi haysa. Waxaanu islahayn arrintaa waxba laga qabanayaa, waxaa nasiib darro ah bil kadib haddana inay isla cabashadii mid la mid ah ay miidiyaha ka sheegaan. Taas waxay tilmaamaysaa damiir xumo, waxay tilmaamaysaa mas-uuliyad darro, waayo waa dhiilo hor le wey in dadka masaakiinta sida afkooda ay ka sheegeen la isku tuurtuurayo. Waa nasiib darro weyn wey. Sideedaba markaynu ku hadlayno arrimaha caafimaadka ee qofka ama bulshada, waxaa qaranku ku aaminay oo xeerarka dalku siiyeen wasaaradda caafimaadka. Aniga layma siin, dadka suuqa jooga lama siin, waxaa la siiyey wasaaradda caafimaadka xogtoodana iyaga haya. Hadday xogtaasi ka baxdo iyaga mas-uuliyaddeeda qaaday. Dadka haddaba xanuunka la nool waa ka mamnuuc in institutions ay isku tuurtuuraan, mamnuuc wey. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, hay'ad baa jirta la yiraahdo hay'adda xakamaynta AIDSka. Hay'addaasi qaranka way ku fashilantay shaqaday u haysay. Shaqadeedu waxay ahayd wacyigelin in xanuunka HIV AIDSku uu la mid yahay xanuunada bulshada ku dhaca. Maanta waxaynu qabnaa xanuuno ka xun baynu qabnaa oo bulshadeenu la nooshoo qaar ka mid bulshadeenu qabaan oo wax iska caadiya. Xanuunkani kama duwana xanuunada kale. Wuxuu bulshadeenu ku dilayaa waa cusaybka. Baahi ilaa dhimasho abay sheegteen, ilaa dhimasho inay qarka u saarayeen caruurahoodu dhintaan. Cidda mas-uuliyaddeeda horta Ilaahay baa kala xisaabtami doona subxaana wa tacaala. Laakiin annagu xisbi ahaan iyo bulsho ahaanna lagu gubi maayee waanu sheegaynaa cidda mas-uuliyaddeeda leh. Waxaanan leeyahay qaranka ha iska casilaan cidda xilka u haysa, ha iska casilaan. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa mar hadday mas-uuliyaddiiba luntay oo la ysku tuurtuuraya dadka institutionka xakamaynta AIDSka in meesha laga saaray gebigiisa, hay-adda gebigeedaba meesha ha laga saaro. Mar hadday ku fashilantay wacyigelintii bulshada oo maalinta AIDSkuna ay sugayso oo aanay raadiyowga bilaashka waa iyo TV-ga bilaashka waa barnaamij wacyigelin aanay kulahayn oo aanay joornaalada kulahayn oo TV-yada madaxa bannaan kulahayn oo aanay qaranka dee miisaaniyad bay qaadataa, mushaharka waxay ku qaataan inay wacyigelin sameeyaan. Iyagu hay-ad fulineed maaha, waa wacyigelin. Mar hadday wacyigelintii samayn kari waayeen, waxaan leeyahay qaranka faa'iido alla faa'iide u hayaan qaranka ma jirto. Marka waxaan leeyahay
dadkaha loo gurmado haday hay'adaha qaranka tahay in hay'ada in magaranaysa kaydka qaranka in hay'adaha kale ee samafalka in hay'ada wasaaradda diinta iyo wqaafta dadka yaan wasaarad kale lagu halayn marka waxaan ugu baaqaya madaxweynaha iyo hay'adihiisa uu magacaabayba in degdeg wax loogu gaaro dadka wax loo siiyo loo ilaaliyo meel ay galaan waxay cunaan iskuuladooda waxbarashada free looga dhigo marka waxaan leeyahay war dadkaas waxay nooga baahan yihiin ilaalin bay nooga baahan yihiin wasaaradda caafimaadkan waxaan leeyahay dadkaas mar dambe yaani media ku soo noqon wax laga qabto Ibrahim Joker Television ka sahan Hargeysa Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caanyahay oo ka helaysa dhammaan qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada, wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiid telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.